xoojinta qorshaha lagu sugaya amniga iyo xoreynta dalka, dardargelinta iyo sii kordhinta gurmadka lagu samata bixinayo dadka abaaruhu saameeyeen ayaa looga hadlay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ayaa loo qeybiyey xeer hoosaadka hagaya howlaha golaha wasiirada iyo kulamadooda, halka lagu milicsaday hirgelinta go-aamadii ka soo baxay shir wadareedkii golaha wasiirada, kuwaas oo ku saabsanaa sidii looga dhabayn lahaa barnaamijka xukuumadda dan qaran iyo qorshayaasha hortiminta u leh dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo guddoomiya shirka golaha ayaa warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay dalka Tunisiya, halka uga qayb galay shir ku saabsan iskaashiga Afrika iyo Jabaan iyo safarkii uu ku tegay magaalada Beledweyne oo daaranaa xoojinta gurmadka lagu badbaadinayo dadka abaaruhu saameeyeen iyo dhiirigelinta ciidamada ku jira howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Kulanka uu shir guddoominayay Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrimaha looga hadlay ee ajendaha maanta waxaa ka mid ahaa xaaladda abaaraha iyo weliba dadaalka dowladdu ay waddo iyo shacabka ee la xiriira gurmadka dadka dhibaataysan iyo weliba xaaladda guud ee amniga waddanka iyo safaradii ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddiisa ay ku kala bixiyeen waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. ugu horreyn, ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlayay safaradaasi ayaa waxa uu ka hadlay safarkii isaga iyo wafdigiisa oo ay ku jireen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka oo laga soo doorto gobolkaasi ay ku tageen magaalada Beledweyne oo uu ku soo dhaweeyey madaxweynaha Hir Shabeelle Mudane Cali Guud Laawe. Ujeeddada ugu weyna safarkaasi uu tageyna ahayd sidii u kuurgeli lahaa xaaladda dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay barakiciyeen iyo weliba colaadda ka taagan gobolkaasi oo qaar badan oo dadkii uu la kulmay xeryaha dadka soo barakacay ra-iisul wasaaruhu kula kulmay duleedka magaalada Beledweyne ay ahaayeen dadka soo barakacay tuulooyinkii ceelasha ay ka duugeen kooxda nabadiidka ah oo dowladdu markiiba ay tallaabo ka qaaday oo ra-iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada ee wafdiga socday markiiba ay lacag lagu dib loogu howlgeliyo ceelashaasi dibna dadka biyo ay ugu helaan markiiba la bixiyey oo la howlgeliyey. waxa kale oo ra-iisul wasaaraha ujeedka safarkiisu ay ahayd sidii uu u dhiirigelin lahaa ciidamada qalabka sida ee ku jira jiidda hore oo uu la kulmay qaarkood kuwaasi oo dagaal kula jira kooxda nabadiidka oo ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay inay yihiin ciidamo mujaahidiina oo geesiyaala oo shacabkooda mar walba u taagan sidii ay u badbaadin lahaayeen. dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay socdaalkii uu ku tagay magaalada Tunis ee waddanka Tunisia oo uu kaga qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee iskaashiga dalalka Afrika iyo Jabaan oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in guul uu ku soo dhammaaday halkaasi oo khudbad ka jeediyey isla markaana wafdiga Soomaaliyeed ee ra-iisul wasaaruhu uu hoggaaminayay ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxdii dalalkii kala duwanaa ee ka qayb galayay shirkaasi. sidoo kale, ajendayaasha shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa ka mid ahaa xaaladda amniga oo xogtii ugu dambeysay ay ka bixiyeen wasiirada gaashaandhigga iyo amniga oo ka warramay dadaalka dowladdu ay waddo ee la xiriira sidii amniga dadka Soomaaliyeed loo sugi lahaa, iyo ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha oo isna ka warramay halka ay marayso hawsha dadaalka la xiriirta gurmadka abaaraha oo hay-addii dhowaan dib loo howlgeliyey ay markiiba ka howlgashay, taasi oo faahfaahin dheer uu ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha hay-addaasi SODMA halka ay wax marinayso. marka guud ahaan qodobada shirka looga hadlay oo kuwo muhiim ah, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkeeyey wasaaradaha ay qusayso in hawshooda ay sii dardargeliyaan isla markaana aysan jirin waqti la sugi karo, shacabka Soomaaliyeedna u baahan yihiin in si degdeg ah baahidooda looga jawaabo haddii ay noqon lahayd xagga amniga iyo xagga dhibaatada ay abaaruhu saameeyeen. Nasir Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.